kulanti waxaan daawadayaa halkani waa Shabeel TV barnaamij wadiirada Shabeel waxaan ahay Abdacaasir Guuleed qodobada barnaamijka xilligan aad ku daawan doontaan waxa kamid ah taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay in maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe loo qaybiyay qalab iyo agab ay isaga difaaci karaan cudurka coronaviruska wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna waxa uu sheegay in hadda ay wadaan qorshe bulshada deegaanadaasi uga wacyigelinayaan hadalkaan ayaa waxa uu ka sheegay kadib markii uu dib ugu laabtay magaalada Baydhabo amar ka soo baxay wasaaradda gaadiidka dowladta xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu ka dhaqan galay gudaha dalka Soomaaliya amarka oo ahaa in dowladmaadyada gobolada dalka la joojiyay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waxay faahfaahin ka bixiyeen khasaaraha ka dhashay dagaal dhex mara ciidamada dowladda iyo kuwa Al-Shabaab gudoomiyaha gobolka Bani Aadan duqa Muqdishona maanta waxa uu xariga ka jaray xarunta cusub ee dib u habeyn lagu sameeyay ee degmada Shibisa isbeddel iyo soo kabasho dhanka horumarka ah ayaa waxa ka jira isku iska X control F guri haddaba sidee warkaan dadka ka ganacsada halkaasi kuwa kale isticmaala bulshada qaybaheeda kala duwan dareenkooda ka hadlayaan in soo gudbin doona dowladda Soomaaliyeena waxay ka hadashay dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku xirxiran xabsiyada ku yaalla dalkaasi Liibiya ammaanka waddada xariirisa Muqdisho afgooyeena xilligan waa laga deerinayaa qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka arrimahaas ay ka hadlay ayaan idin soo gudbin doonaa qodobada iyo qodobo kale ayaad barnaamijka diiradda Shabeel aad ku daawan doontaan u diyaar garooba haddii barnaamijkan ku dhaafo waxaad dib ugu daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida Facebook, YouTube ka Shabeel TV waana kuma sentiin daawashada barnaamijkeena waa hagaagayn daawadayaal isku soo noqod wanaagsan aan ku bilaabay barnaamijka diirada Shabeel taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay in maxaabiista xabsiga dhexe ku jirta loo qaybiyay agab loo isticmaalayo ka hortaga cudurka coronaviruska General Mahad Cabdiraxmaan ayaa waxa uu tilmaamay in hadda maxaabiista ku jirta xabsigaasi dhexe ay iska difaacayaan cudurka coronaviruska markaana qalabkan uu yahay mid muhiim u ah dhanka nadaafadda iyo waliba caafimaadkooda. Okay, bismillaahir rahmaanir rahiim. Horta Ilaahay nooma keeno cudurkaas nagumana rido. Ummadda Soomaaliyeedna meel kasta ay joogto Allah ka badbaadiyo. Dad Islaam muslimiinta oo dhan Allah ka badbaadiyo. Annagana Ilaahay idankii Allah naga badbaadiyo waa cudur xun Ilaah waa noo keen. Tan cudurka baabkiisa waa saa tan kale. Awaamiir dowladda sare ka soo baxdaa jirta la leeyahay. afar iyo toban beri shan iyo toban beri ma aqaan oo maalmo tiradaas leh waa laba toddobaad hal la joojiyo isutaga iyo haddaan ilaahay booqashada maxabiista isutaga ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo bulshada meelaha bulshada sida maqaayadaha masaajidyada waxaasoo dhan hal la joojiyo ilaa ay heer madaxweynaha ka hadlay ra-iisul wasaaraha ka hadlay juhdi badan geliyey oo dhex maray ku wareegay weliba u diyaariyay dowladda waxay u diyaarisay goobo oo karantiil haddii la arko arrimaha noocaas dadka lagu karantiilay talka martiniya kamid xero kala kamid meelo kala guriyo kala kamid waxaasoo dhan dowladdu ma fadhido madaxweynuhu adeecaduhu ka qaylinaya ra-iisul wasaaruhuna meeshuu dhisahayaaba waaba ordahayaaba garoonka yaa kasoo degay oo maanta arrin kale ka yimida la leeyahay waa la baadi goobaya ummadda macnaa waxaa laga fakarayaa inay ummadda Soomaaliyeed badbaado waxaa kaloo nagula wacyigeliyey dhaqaatiirtii ugu waaweynay dalka sidii maartay ka hortag loogu sameyn lahaa inaan la isku neefsan la isu soo dhawaanin la isu salaamin waa kastaan u malaynaya in faraha la iska dhaqo jeermiska waxaasoo dhan saabuunta lagu dhaqo saas loo dadaalo waxaasoo dhan kulli dhaqaatiirta kaadish waa loo bandhigay ummadda Soomaaliyeed nin walba sidii looga hortagay waa loo bandhigay annagana intii baan ka midno tii baan ku dhaqmayna
iridkaas aan taaganna booqashadii baan joojinay waxaa kaloon joojinay dadkii kale caradan soo galgalaayay askarigii iridka xataa meesha waardiyey markuu iridda ka galaayay alaab baa joogto dhaqaatiiraa joogto waa la baaraya nimaan la baarin xataa iskama galay xitaa waardiya baabka taasaan ogna intaday ku cunaan caagagiibaa safan waa gurmad xoog laha jira hay-adaha xitaa alaab keenay baalahan maaragtay hadday wax dhacaan nin walba sayn isugu neefsan dadka xataa bannaanka shaqeeya geedahan yaa loo keenay oo sanka la gashanaya macnaa niman dhallinyaro ah oo la yidhaahdo u shaqeeya dhallinyarada waxbarashada maaliyada miya maaqaan magac noocaasa wato alaab bay u keeneen hay-adaha keenay a c r c ka mid tahay saabuuntii baa la keenay wixii dhan baa la keenay adigu dadaal badan baa lagu jira maxbiista waa loo dadaalaya ka waaga keenda wadayaal weli waxaad daawanaysaan barnaamijka diradda shabeelle wasiirka wasaaradda caafimaadka maamulka koonfur galbeed soomaaliya ayaa waxa uu howlo shaqo ku joogay gudaha magaalada muqdisho waxa uu dib ugu laabtay magaalada baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulkaasi waxa uu ka hadlay qaabka xilligan kan wasaaraddiisa ay ugu diyaargarowday dhanka fayodhowrka caafimaadka ee deegaanada maamulkaasi maadaama inta badan ay jiraan cabsi laga baqdin qabo cudurka coronaviruska mudaaxaadna daawataan qaar ka mid ah mas-uuliyiintii garoonka jaati guduud international airport ee magaalada baydhabo kusoo dhaweeyey iyo wasiirka arrimahaasi ka hadlaya cudurkan coronavirus safarkaasan waxaa isku yimaadeen wasiirada caafimaadka maamul goboleedyada iyo wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka waxaa laga hadlayay arrinta coronaviruska iyo sidii kahortag loo sameyn lahaa annaga araadeen iyo wax dhan waa dhiibanay wasaarad ahaan shaqadan waa bilownay maanta aniga waa wasiirka caafimaadka koonfur galbeed ah baritaankana maray degmada xudur waa ka socotaa isbuucan dhexdiisa waxaan ka shaqeynaynaa in xuduudaha koonfur galbeed in shaqaalo la geeyo shaqaalahaasan baaritaan ay ku sameeyaan baabuur walba uu soo galayo koonfur galbeed insha allah siinka dheeran insha allah iyadan waa geynaynaa shaqaalaha u wadnaa inaan geyno wacyigelin badan waa sameynaynaa talada madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya iyo madaxweyne cabdicasiis madaxweynaha koonfur galbeed taladiisa in la qaato waa shacabka reer koonfur galbeed iskoolaadkii waa la fasaxay jaamacadihii waa la fasaxay bulshadii waa isku imaanoyn waalidiinta waxaan u sheegaa caruurta guryaashooda inay ku ceshtaan maadaama iskoolkii iyo dugsigii jaamacadihii markii la fasaxayn caruurtii bannaanka ay ku dhadheelayaan bulshadii meelaha isku imaaneyso xoogaa in la yareeyo insha allah wasaarad ahaan anagan waan shaqeynaynaa insha allah waxaan sameynaynaa waxa waaye wixii tabar ah bulshada reer koonfur galbeed inay isku tashato waxaan kale arwaa inaan u duceyno oo dadka soomaaliyeed oo xanuunsan dibidaha ku nool oo coronavirus ka helay ugu horeeyo ra-iisaarihii hore ee dowladda soomaaliya ee nuur cadde inuu ilaahay caafiyo soomaalida kaleed xanuunsan inay ilaahay caafiyo waxaan rabaa inaan ku darsado oo nin xildhibaan oo saaxiibkeena ah oo xildhibaanada cusub koonfur galbeed oo maanta ku geeriyooday magaalada baydhabo inuu ilaahay u naxariisto samar iimaan ilaahay ka siiyo xildhibaan maxamuud baafo oo maanta geeriyooday reer baafo ilaahay samar iimaan ilaahay idin ka siiyo insha allah wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu nadaafata nasful iimaan in meelaha meehay kushiinka la nadiifiyo meela biyo lagshado la nadiifiyo owlaada meehay hadhidheelaan gaanyaala ku dhiqo madi wal aamaayaan liin qoweeyo saabuun liinka qoweeyo haddii saabuun ahaysana caradaaba saabuunta ku fayle carada naftatee waxyaalaha yani jeermiska suuliyaa ku mid ata lankii saabuun in walan hala korna oo baadii roogo inuusu arday ciyaalka carada maarata galinyaalku ku dhiqo galinyaal kulli meelba arday isu arday inuku ku dhiqo yaa liin baahanyi marka weyba ku codsadaane ummadda soomaaliyeed gaar ahaan ummadda ka nool south west cudurkan cudur halis ow ilaahay ha noo haayo diintina hal badiyoy caafimaadkana halka dadaaloy meel kasta oo yacni lan kasta roogo waa inuusu far waajib waayo kan waybaa fardalceyn waayo lan kasta oo muslim ah mase mas-uula waybaa saarana waajib inuusu dadka usu la roogo fara nadaafadda nadaafadba hob la hela walku waa meeha walku caafimaade alxamdulilah dhulku keen dhul ida barwaaqa ow geedka liimada la araaw iyada an faylata liimadaas iyada maya bacteriyada an la dagaalamaasa mase vitamin c-ga ayaa id koronka qaadaasa isuna inliin ku deemi daana idliin isticmaalay biyaha kuleelka biyon barafka la waraawo la isku dhaafa
بيها قبو لسلاف بي كلها لو وراب بيو يو سيدين لو ورابو لي ملك ميردو اولاد لسيو انت اس سفرانا الى هنا نوهايو اما كسوبا حي وسارد جديد كدولستا ويريت كصوماليات او ها ان جبي هان بل جوجيي دول ماديه ده كبلد ده كصومالي هي مقدشو ايا سي رسمي او دقان غلاي هذا قار كميدا شعبك يولي با شركتها ايغو كشقيه دنك دول ماديه ده ayaa wax ka weydiinay sida warkaan iyo saameynta ay ku yeelan karto waxayna qaar kood soo dhaweeyeen in muhiim ay tahay wax walba oo caafimaadka qofka uu ka wanaagsan yahay wariyaha safa usmaan ayaa qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo waliba qaar ka mid ah shaqaalaha iyo dadka ka shaqeeya shirkadaha diyaaradaha ee tigirada gooya la kulantay isla markaana weydiisay amarkaasi qaabka ugu hirgalay magaalada Muqdisho iyo guud ahaan gobolka dalka Soomaaliya محمد موسى هذا بلا جرادة محمد موسى حتى هاي كبر السقاو عرفتها مرتو مركو الإلهي وحن كبرين عذر كان إلهي إنو دات كان أنا قال إن قبت بادية دات كان إسلام كوهيانا أو كقادة إنتو هيا إنت كان إلهي وصن أوكي نبا إلهي يا إلهي كبر يينا إلهي سبحانه الله قادر أنا قال سومالي هذا إن قبت بادية كوه هذا الوار كان الله كعافية أو إسلام كعافية asagana allah naga joojiyo waxaan u arkaa arinta tan horta diyaaradaha horta dib u dadka ku haya in laga joojiyo dantooda in dawladdu ilaaliso badqabka dadka ayada baa ka saaran anigana dad baan noogu jirta sababtu waxa weeye waxa la ilaalinayaa waa dhibka cudurka faafitaankiisa mar hadii dawladdu dadkeeda ay ugu tureyso ugu daneeyso dawladda laftigeeda dadka xil baa ka saaran waxay u aragtay inay ku badbaadiso waxa uu qabaa dadka dantiisa inay ku jidhaan arintaas sababtu waxa weeye saddex kiis baa laga magaalada mar hadii kiisaskii ugu horeeyay laga helay magaalada Muqdisho dadka badankiisa la ilaaliyay dadtooda ku jidha ee oo san gobolada kale u gudbin dawladana waxa weey mas'uuliyadda dadkeeda ka saaran sababtaas darteed dadka arintaas dadka ila cudurka si uu naga badbaado salaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh magacay waa Ibraahim Xasan Asoble maamulaha shirkadda City Light Travel hadii aan ka hadlo fikirkayga maadaama adduunka hadda uu saameeyay cudurkan coronavirus wadamada caalamka iyo isku socodkiisana uu aada u saameeyay ii sheeg cudurkan annaga aada unoo saameeyey isku socodka dadweynahan ugu saameeyey khaasatan marka hore waxaa la istaajiyey international travelinki haddana waxaa la istaajiyey localki markii si la fiiriyana waxay dan waxay xal u tahay in la hakiyo cudurkan coronaviruska waa gartay sidaa u aragtaan markii idinka wax saameyn midig ku yeelatay haa saameyn weyn ugu yeelatay shaqadeena way istaagtay wax hawl aan hadda hayna ma lahan nooc walba ay tahay wax oo hawl oo xafiisada ka socda ma lahan waxa waa xafiisada lagu dhaxaweynaya insha Allah waa gartay markii dawladdu ilaa hadda ma aysan sheegin cadad ama inta maalmood ay raadan tirayso walaahi markasto shacabka dantooda waxa macnaha maamusha dawladda insha Allah hadii cudurkan xal loo helo ama daawo loo helo oo caalamkaas aan ka mid noqon doona insha Allah waana soo dhaweynaynaa insha Allah wax walba oo dawladda go'aankeeda waxa la yiraahdaa Sultan Tawar Axmed Cabdi Sultan Tawar saameynta kale ee yelanaysa ama go'aanka dawladda ee diyaaradaha ku jira bismillah adeer go'aanku ay dawladda ku joojisay diyaaraduhu caqabadeeday leedahay laakiin sababta ka dambaysa ka muhiimsan maadaama cudur safayna oo caalamka ka yimid dalka uu soo galay waxa muhiima dadka noloshiisa in la badbaadiyo wax dhiba keeni mayso anoo socda lahaa oo musaafir ahaa inaan guriga ku nagaado ayaan inta wax la baxnaaninayo intaan ummadda dib u soo jiidi lahaa sidaa awgeed danta ku jirta danta ummadda ku jirta dawladda shacab midna ma kala dadka noloshiisa waa isku xiran tahay marka waan arrin diineen ah oo wixii dhib ah oo yimaado wallahi kulli dadaal un baan la faray awoodda ilaahay baa iska leh dadaal un baan la faray waa dhacdaa in xilligii nabiga iyo asxaabtiina way dhacday ummad inta xanuunsatay daacuun ku dhacay intii wax ku dhacay daacuun ku dhacay lagu karantiilay meesha ay joogeen way dhacday waan arrin diineen ah aniga laftayda ka mid ah dadkaas sheegays laakiin waxaan ku qancsanahay waxaan ka imid Jubaland
waxaan ku qanacsanahay in la sameeyo intii waxaan xal loo helay in la sameeyo sida umada lagu badbaadin lahaa waaga kan daawadiyaa wili waxa daawanaysa in barnaamijka diirada shabeelle qaybihii dhaxay aan ku gudu jirnaan sida wararkeena iyo barnaamijyada ku daawanaysaanba taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyay qasaaraha ka dhashay dagaal ka dhacay qayb ka mid ah gobollada dalka gaar ahaan deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose oo dhexmaray ciidamada dowladda iyo waliba kuwa Al-Shabaab Cornel Ismaan Shabeel oo ah afayeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay in dagaalkaasi ay guulo ka soo hoyeen sahalku dhigay annagoo ka duuleyna baaqi madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ku baaqi in dhammaan gudaha dalka laga safeyn doono argagixisada annagoo ka duuleyna dardaarankii ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre aad buu u mahadsan yahay habeenkii aanu ka bixin xamar 12 habeenimo noo yimid ilaa iyo 1 habeenimo nala joogay dhammaan saraakiishii guutooyinkii taliya guutooyinka taliya ururada taliya horimada iyo taliyaha ciidanka dhulka wuxuu nagula dardaarmay inaan cadowga dalka ka safeyno shacabkana aan badbaadino alxamdulilah rabbil caalamiin haddaanu nahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waanu ku soo guuleysanay waana soo afjarnay gobolka Shabeellaha Hoose magaalada Janaale Janaale waa la socotaan waxa ay saldhiggii ugu weynaa ee argagixisada Janaale waxay ahayd marinka iyo dhaqaalaha meesha ay ka helaan iyo wadooyinka ee gobollada oo dhan isku xira haddaanu nahay ciidanka qalabka sida xoogga dalka Soomaaliyeed alxamdulilah rabbil caalamiin wax khasaara oo na soo gaaray annaga ciidan ahaan dhimasho iyo dhaawac ma jiraan haddaan ka warramo dhinaca cadowga dhimashadoodu inta indhahaygu qabatay haddaana been sheegin waa 142 dhaawacu waa 92 maxaabiis ahaan waxaan u haynaa 18 waxaanu ka qabannay hub noocyadiisa kala duwan 12 qori oo isugu jira baasuuki akeeyo iyo bkmyo dhammaanna gacantan ku haynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan shacabka Janaale idin ballanqaadayaan saan cadow idinkaga horeynay inaysan dib dambe idinkaga soo noqon doonin waanu sifeynay dhammaan hareeraheeda waana daba soconnaa waa bacsanaynaa saddex meelood buu ku cararay saddexdii meelood ku daba joognaa ilaa iyo haddana firdhadkoodii meel ay mareen iyo meel ay ku baxeen lama yaqaano insha allahu tacaala waxaanu idin ballanqaadaynaa inaanu dhammaan gudaha dalka ka sifeyn doono haddii allah wada leeyo ogolaado waxaa kaloo jirta sida la socotaan shacabkii Soomaaliyeed ee reer Janaale oo ay dhibaateeyeen oo magaalada daafaheeda ilaa iyo marka u qaxay waxaanu ku soo celinay magaaladii 1500 oo qof waxaanu u qaybinay raashin noocyadiisa kala duwan dadkii oo macluul u baqtiyey oo gaajo u baqtiyey oo haraad u baqtiyey waxay laayaan iyo waxay bareeyaan iyo waxay gacanta ka jiraan ay ka dhigeen ay ka carareen waanu ku soo celinay shacabkii magaalada waa furan tahay ganacsigooda waa u ogolaanay dukaamadoodii si xor ah u shaqeystaan waxaanu kale u qaybinay raashin 1500 oo shacab ah oo isugu jiraan dumar iyo caruur oo taliyaha ciidanka dhulka anagu aan u qaybinay hadda waxaa kaloo jooga taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Janaal Odowa Yuusuf Raage shacabkii baahidii iyo dhibaatadii iyo rafaadkii ay qabeen waanu ka saarnay cadowgeena waa ka sifeynay maantana waxay ku nool yihiin nolosha ugu fiican waxaan u ballanqaadaynaa intaanu nool nahay inaan waa hagaagin daawadayaal weli waxaa daawanaysaan barnaamijka diirada Shabeelle iminka diyaan eegno gudoomiyaha gobolka Banaadir Handuqa Muqdisho ayaa waxa uu xariga ka jaray xarunta degmada Shibis ee gobolka Banaadir gudoomiyaha ayaa markii uu xarijarka sameeyay kadib waxa uu booqday qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir isagoona shacabka Soomaaliyeed ka dalbaday gacsada Soomaaliyeed inay bixiyaan canshuuraha isla markaana lacagaha iyo dhaqaalaha ay ku bixiyaan sidii bilicda iyo horumarka caasimada Muqdisho ay uga qayb qaadan lahaayeen hadda waxaan la daawataan gudoomiyaha gobolka Banaadir Handuqa Muqdisho Cumar Finish oo la hadlay shacabka markii uu booqashada kormeerka ah uu soo gabagabeeyey assalaamu calaa rasuulullah maamulka gobolka Banaadir ku-xigeenka arrimaha bulshada agaasimaha xiriirka degmooyinka mas-uuliyiinta kale ee gobolka Banaadir ee maanta nagala soo qayb galay munaasabadan dadweynaha reer Shibis dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu salaan kadib waxaa maanta maamulka gobolka Banaadir farxad u ah inaan maanta xariga ka jirno degmadii ugu horreysay ee aan dhagax dhigo tan iyo markaan xilka qabtay
dhagaxdhiga degmadan iyo dhameystirka dhismaha degmada Shibis waxaa suurageliyay bulshada reer Shibis oo fahmay muhiimadda ay u leedahay inay dhistaan goobaha danta guud ama goobaha bulshada loogu adeego. Maamulka gobolka Banaadir ayaa gacan ka geystay kadib markii dadweynaha reer Shibis ay ku dhiirigeliyeen inay gacan ka geystaan maamulka. Runtii degmooyin badan oo gobolka Banaadir ah ayay dadweynuhu dhismahooda qayb muuqata ka qaateen, taas ayayna ka mid tahay degmada Shibis. Waxaan rajaynayaa sida aan u garannay goobaha loogu adeego danta guud inaan qaaraankeenna ku dhisanno, dhowritaankeedana goobaha danta guud dhowritaankoodana inay sidaasoo kale nooga go'naato haddaa leed. Bulshadu inay waxooda dhistaan waxaa loola jeedaa in dayaca goobta ay iyagu dhiseen inay dhibtaan loola jeedaa. Haddii dadka loo dhiso wacyi ahaan ayaan diyaar ahayn, waxaa dhacday oo aan soo aragnay inay dhibaateynteeda ayaan ka hortag weyn ama gacan weyn ayaan ka geysay. Laakiin qofku markuu hantidiisa ku dhiso waxa isagoo fahamsan in dantiisa iyo danta dadka kale loogu adeegayo waxaa cad inuu nafta ag dhigaayo oo ay dhibayso hantidii uu isagu lahaa meesha uu gelshay oo dacdarro ay ku dhacayso. Haddaba goob kasta oo dan guud ah hadday ahaan lahayd degmooyinka xarumahooda sidaan oo kale, waaxiyaha, wadooyinka, MCH-yada ama goobaha lagu daryeelo hooyada iyo dhallaanka iyo dhammaan goobaha danta guud inaan garanno gaarnay inaan wax aan annagu isku darannay oo qaaraan aan ku dhisanno. Middaas waxay naga kaafinaysaa shisheeye dhabahaantii aan dhaqaale ahaan dhaamin inaan gacanta u horsano ayay naga kaafinaysaa. Runtii wadamada gargaara Soomaaliya ama gargaari jiray marka aad fiiriso mujtamac ahaan ama bulsho ahaan qaar badan ayaa ka mid ah oo annaga aan wax badanna dhaamin, haddana kala daadsanaanteennu ay dhibtay oo sidaas gacan loo siinay. Runtii haddii aan annagu danaheenna inaan qabsanno u soo jeesanno, waxaan awoodi karnaa dhammaan goobaha danta guud ah ee annagu aan leenahay inaan dhisanno. Tusaale ahaan, waxaa la yidhaahdaa qiyaasta 3 milyan ayaa ku nool magaalada Muqdisho. Waxaan aaminsanahay anigu inay aada uga badan yihiin, balse ay qiyaasta guud layska yidhi cabir ahaan ama qiyaas ahaan 3 milyan ka soo qaad oo qofkiiba uu bixiyo $1 waa $3 milyan. $3 milyan waxa ay dhistaa wadada Muqdisho ku taal ee ugu burburka badan ee uguna dheer cabir ahaan.
marka inaad hal dollar dhiibto waxaan hubaa qof kasta oo muwaadin oo Muqdisho ku nool inay u fududahay. waxaa laga bixiyaa xanjo ayaa waxyaabo ka sii waxtar yar ayaa hal dollar iyo ka badan lagu iibiyaa. waad ogtihiin waxyaabo waxaa lagu iibiyaa qofka iibsaday ayaa bulshadaba dhibaya, laakiin qofka iibsanaya uusan sidaas u fahamsanayn amaba uu fahamsan yahay ee uu u iibsanayo waxba igama gelin. sidaa darteed haddii danta guud aan hal dollar isugu darno waxaan halkaas uga kaaftoomaynaa inaan gacanta horsano. taas waxaa caddayn u ah beertan gadaashayda ah oo labada dabaq ah oo hoolka weyn leh oo barxadda ka sarraysa leh oo qolal kale oo interloga barxadda weyn leh quruxda badan waa qaaraankii reer Shibis ay isku darteen. reer Shibis ma aha dadka Muqdisho kuwa ugu dhaqaalaha badan, mana aha degmada ugu tirada badan, maaha. haddana waxaa muuqda waxqabadkooda maamulka gobolka Banaadir bulsho isku xiran waxqabsanaysa marka ay arkaan gacanta ay ka geysteen dhismaha degmadan ayay ka geysanayaan goob kasta. ballanteennu waxay tahay haddii aan leedmo laga bilaabo maantay, maadaama qaaraankeennii wanaagga uu dhalay ay maantay naga hor muuqato, ballanteennu waxay tahay maanta wixii ka dambeeya dhammaan goobaha danta guud ee naga dayacan inaan wax annagu aan isku darsanay qaarankeen inaan ku dhisan doono biidin illaah. haddii aan nahay maamulka gobolka Banaadir, maamulka sare ilaa heer degmo, waxaan ballan qaadaynaa ammaanadiinna inaan wax idinkugu qaban doono kadibna aan gacantiina kusoo celin doono sidaan oo kale. waxaan rajaynayaa haddii aan leedmo inaan wax isku darsanno oo wax wanaagsan ku dhisanno inay siday noogu bilaabato ay i socon doonto goobo kale oo sidaan oo kale ah ayaan haddii aan leedmo dhowaan xarig jari doonnaa oo howlahooda ay socdaan oo ay ka mid tahay degmada nagu dheggan ee Yaqshid. Yaqshid iyadana waxaa ka socda dhismahan oo kale, waana dhow dhowdahay. degmada warta nabadda ayaa iyadana dhismo uu ka socdaa. waan rajaynayaa inay ku xigsan doonto Yaqshid kuwa kale oo ay Shingaani ka mid tahana sidaan oo kale aan u xarig jarnay, balse dhismahoodoo socdaan anigu imid xafiiska. laakiin middaan anaa dhagax dhigay sidoo kale waxaa dhismahooda socda oo aan xarig jirna degmada Boondheere oo degmadan la ah Deris. sidaas ayuu u socdaa horumarka iyo dibudhiska magaalada Muqdisho. hodan ayaa ka mid ah, howlwadaag ayaa ka mid ah. dhammaan degmooyinkaas sidaan oo kale ayaa loo dhisay. wixii dhiman oo ama degmooyinka hadda gacanta laga qaaday ka dhiman ama aan weli dhismaha helina sidaasaan u dhisi doonaa. waxaan sidoo kale taa dhinac socda horumarada aan filaya inaad aragteen oo ay ka mid yihiin dhismooyinka wadooyinka, dhismooyinka
حرومها أما جرام هذا عياره أو أي كم بتاعي استاد المقدشو أو هدا جبل جبل مريس تاس وحن نقول يهري جلنا يا برشة الرجال مقدشو برشة كده الجبل جبنادر أو مر مر والبا معمول كا جرب كيس تاجن ولا ليال مدن ليال يمروين مركلة أيان إذا كذا ما هذا علنا يا سيدا آد أبو جسين إن هذا وقبسن كرتان إسلام مركز آد أبو جسين فرحد إن النجوس والويسان أدين كو نجلسوا قيب قليا حركة جركي حرونتي آد أدين كو لعكتي نقول ستان مرة هذا أكل الدرتيد أنت هسي يا ربي إن إلى هذا وحن رجينا يا سيدا دبوديس كل نقول بالله ذي قيبها كلا مهم كه وأمنك يا نظافة أي كم ديهين إن أن سيدا سوى كلا وجا شقي دون هذا لازمه وأن لو هلين دونين عد كلا أمنك حافظ هذا أديك أكونول وإن أتجعنك جيسته وحي كأود بدنا أد لك هاشتو إذا ماذا أمنك أوتاك حداد عدو وقاقة عدو وقاقة عدو وقاقة صوماليات عدو وقاقة الدولدة عدو وقاقة هيئتها أمنك عدو وقاقة ماتدة حدي آد قريسو تاسمعنا هذو حواي إن آد قرصتي عدي آدك كدلي لهي سيدا درتيد gacmihii na ku qabta sida marar badan ba aad u qabateen kuwa u taagan inay daadiyaan dhiga shacabka Soomaaliyeed ee inay dhibaato abuuraan oo ay keysiyaan meeshaan meel aan lagu nooleyn meel bacday meel burburtay xumeynaya niyadda muwaadinka iyo qof kasta oo Soomaali horumarkeeda jecel walaalayaal balanteenu insha Allah ta'ala waa sidaas waxa kala lamid ah nadaafada nadaafada walaalayaal ha ku halaynina ee hay'ad kale ha ku halaynina ee shirkad ha ku halaynina maamul cid kasta oo magaalada ku nool gurigeeda ha hagaajiso guriga hortiisa ha hagaajiso kadib inta la iskaashado ha la isugu tago degmada aad ku nooshahay meel alla meeshii qashiyaan arintaas ayaan ugu baaqayaa marka intaas aan xaqiijino waxaanu rumoobayaa riyadeennii ahayd bulsho nabad ah iyo beled nadiif ah marka bulsho nabad ah iyo beled nadiif ah oo aan cid kale loo suura gelin oo aan suura gelinay annagoo Ilaahay talada saaranay deegaanadeena iyo magaaladeedan oo soo xilqaanay waan hubaa haddii go'aankaas aan dhammaanteen wada qaadanno inaan la arkayn wax qashin ah wax wasaq ah wax nadaafad darro ah cuduradu ay xadidmayaan iyo wax amni darro ah ballanteenu waa iskaashi ballanteenu waa midnimo ballanteenu waa dib u dhis ballanteenu waa nadaafad ballanteenu waa amniga oo aan isu kaashano biidni illaahi alkariim intaasaan rabay inaan idinkula dardaarmo wabilaa tawfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullaahi waagaa keenda wadiyaal qaybihii dambe ee barnaamijka diirada Shabeelle ayaa daawanaysaan imi ka diyaan eegno in ka badan 180 qoys oo dad barakacayaal oo kasoo barakacay dagaalada maalmihii ugu dambeeyay ka dhacay deegaanka Janaale gobolka Shabeelada oo ay u dhixiyaan shabaab iyo kuwa dowladda ayaa waxa ay soo gaareen dowladka magaalada Muqdisho gaar ahaan deegaanka Garasbaale qoysaskan ayaa hadda waxa ay wajahayaan xaalad aad u adag oo dhanka nolosha ah
qaar ka mid ah dadkaasi oo la hadlay Shabeelle ayaa waxa ay sheegeen in ay xaaladooda dhanka nolosha ay aad u liidato isla markaana beerihii iyo weliba tacabkii kale markii hore ay ku shaqeysan jireen nolosha ay ku maareyn jireen hadda inay kasoo barakaceen isla markaana hadda ay dhibaato ay ku haysato deegaanada ay kusoo barakaceen ee dowladka Muqdisho qaar ka mid ah shacabkaas oo la hadlay ayaa waxa ay tilmaameen in loo baahan yahay in gargaar dhanka caafimaadda la soo gaaro magacaygu waa muumar guure aadan walaal ka barakacay degmada janaale ka barakacay gaar ahaan gumeey sidiida ka barakacay oo janaale ka mid ah maalintii khamiis jimca kasta khamiis kasta janaale khamiistii laan shaqaysanaa usbuucii hal mar aan shaqaysanaa khamiistii diyaarad oo saanya oo afar imaan nin kooyo barki shaqaysanaa waayeen sabdidii ninkii beesaga waabay ninkii miskiinska aan sabdiya axadii sabdidii si baawar kor iyo walaal raasiday axadiina afar saac markii la gaaray kool saang iyo jug iyo yaraana gaareen iyo xabado lix saac markii ahayti madaafiica bilaabatay ilaa buula aruunde ilaa daguriir waa soo lugeyn buula aruunde aan baawarka soo raacay waxa imaaday xamar xamar markii imaaday islaantan oo sinfaara la yiraa gacanta naga qabatay ayadaa naxariisay ayadaa meel aan seexanna siisay ayadaa hooyna siisay ilaa adeys maanta 15 ah inta aan meeshan ku xareysanahay dowladda sharafta leh walaanka baangna intii garabna qabato oo dhibkan na caawiyo aan ka rajeeyana aniga waxaa lahaa Cali Maxamed Cali Jannaale ayaan ka soo barakacnay dagaal ayaa ka bilaabtay dagaalkana maalinkii khamiista ayaa diyaarayaal meesha wareegayeen waa cabsanay ilmeheyga jimcihii baa kasoo baxsaday aniga saasay jirtay halkaan ay imaaday kaamka meelahan loo dhabeeyay meeshaana hadda raashin loo karino hooy ma lahaysto guri ma lahaysto raashin ma lahaysto dad badan waa naago niman oo masaakiin ah in wax loo taraa la rabaa macnaa waxa loo taro oo lacag hunguri raashin dhar loo keeno loo keeno halkan aad ku soo dhaweeyay xasiina haa waya marka maxaa codsanaysaa waxaan codsanaa inaan raashin loo keeno oo goosarna loo keeno wax goosar ka dhigano maacuun loo keeno dhar loo keeno hooy loo keeno meel aan dhisana loo keeno musxolo loo keeno ayaan rabnaa waxa ku noqday dadna waa ku dhintay waa soo baxnay anako si soo lugeynayni aan waxa imaanay meel duur ahaan imaanay meeshii aan ka soo lugeyn hadana markaas aan imaanay buul aluundo baabuur hadana ka soo raacnay oo wiil baabuur wadnaga hor imaaday intee soo baxa baabuurkan dhaayo baabuurkii aan soo saari sidii xamar nuu keenay maamadaana waxaan dhahday in kaaliya meeshan aan u xareynaa waxna u siina sidii maamadan gacan ugu qabatay oo waxna u sii gashay ku shulun anaka ma haysanin baabuur xataa ma haysanin beeran aan askiga xamaalinayno iska falfalinayno isbuuciyan wax iska qaadan jirne wixii oo dhan waa ka soo tagnay alaab waxaan haysana malahan waayam haa codsanaysa marka waxaan codsanaa walaalaheena Soomaaliyeed inay wax ala wixii oo ay oo naga dheer yihiin inay waxna siiyaan oo ay wax nagu taraan codsanaa bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaah rabbil caalamiin ilaahay baa maanta iskale dadkan barakaca ahaana soo gaaray oo ka kala yimaaday daafaha Jannaale sida tuulooyinka Jannaale u dhow ayay ka imaadeen ayagoo rafaadsan oo barakaca oo waxba haysan oo weel wadan oo dhar wadan oo cunto wadan oo qof walbaaba naftiisa la carra qofna naftiisa maxay ahayd ka maqan yihiin oo dadkiisa qaar ka maqan yahay marka dadkaas oo dhibaateysanana soo gaaray dadkaas aan meesha ku haynaa dadkaas hadda 180 waaye hadda intana soo gaartay waxa waaye intaas waxaan haynaa adiga 14 maalmood haddana kolay intii hay'ada uga yimaadeen waan u soo dhabar adeegi doonaa hadii Ilaahay idmo hay'adahana waxaan ka codsanaynaa inay na soo gaaraan insha Allah wixii ay hayaan ummadaas masaakiinta ay la soo gaaraan oo tabcaanka ah oo Ilaahay xaalkooda og yahay sida arkaysaan oo goobjoog u nahay dhamaanteen maamulka degmada wariyeyaasha saxaafadda iyo gudoomiyaha santarka waafi ka waafi oo ku yaalla waaxda saddexaad ee degmada Garasbeelle geedi firdhiye wuxuu marti geliyay qoysas aad u farbadan oo ka soo barakacay Shabeellada hoose duqeymaha iyo dagaalada ka socda
إلا جاري بقول يسديتني دور قويس قف شخصي أه أو كام إسكاله أنت أسوق قويس مالين كاستينو راشين أصمي ودرامي كرتان علاس كإلا ذا هاي على ضد إكسوجينهين مركنا كمام ولهان على ضد كلاي على ضد بدن جوبجو كنا هيمالين والبا مامل كأن دقمة جرس بالي مامل كقبل كبنادر هاي ذا جرجر ك xaaladaha soo kale iyo kuwa ka badan ay maalin walba ka jiro garasbeelayna waa meesha ugu badan oo marti gelisa qaxootiga Soomaaliya ama gobolka Banaadir marka waxaan goob joog u nahay xaalad aad u adag ee adag tahay qof binaadan inuu wajaho qoysas guri iyo cunto biyo midna aan haysan musqulo lahayn cudur kala sheegayo faafay waa dareemi kartaan dhibaatooyinka uu leeyahay inta meel isku yimaadaan aan hooy lahayn aan guriye haysan musqulo haysan biyo haysan hadana culayska intaas leeg hal meel oo center inta isku keenay raashin loogu sameeyo waxaan codsanaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad in dadkaas wixii gargaar ah oo ku aadan si binaadnimo leh loogu fidiyo kama mulahan anagana waxaan xaqiijinaynaa inaan dadkaas intay tabarteena aan ku dadaali doono insha Allah hagaagayn daa wadayaal qaybi ugu dambeeyay barnaamijka dirada shabeelle ayaan soo gaaray iminka diyaan eegno amaanka wadada xariirisa muqdisho iyo johar bariga ugu dambeeyay ee ka dhacayeen falal amniga libdi ku aas markaan ay dhibaato ay ku qabeen dadka ku safra wadadaasi ayaa hadda waxa soo baxayso qeyradaanka imaanaysan dhanka iyo waliba qaar ka mid ah xubnaha golaha shacabka iyagoo deegaan doorashadoodu ay tahay gobolka isla markaana waxa ay tilmaamay in loo baahan yahay in ammaanka wadadaasi aad looga shaqeeyo xildhibaan maxamed nuur ciimo waxa uu ka mid yahay xildhibaanada golaha shacabka samarkaan laga soo doorta gobolka shabeellada dhexe waxa uu shir jiraayid uu ku qabtay johar uga hadlay arrimo badan oo la xiriira ammaanka iyo weliba guud ahaan gobolka tabaq waxa uu jeedinayaa awalan deegaan doorashada joogo dadkoodu joogo reer heer shabeelle maanta inay maslaxada dadka iyo deegaanka ay fiiriyaan midnimadooda ay ku dadaalaan deegaankii waxqabadkiisa ay ku dadaalaan dadkii nabadgelyada ee dadka noloshu diidan la dagaalankooda iyo sidii wax ugu qaban lahaayeen inay ku dadaalaan wadadan meeshan taagan ee maanta dadkii aanan iska bixi karin in diyaarad la soo raaco mooyaane dadkii kale intee dayarta ahay waxa hadda waxa taagan waa shacabka meeshan anaga xiligeenii deegaan doorashada sida aad ka shanqaranaysid waxaan ku imaanaynay gawaarida halkan wadada waa furne hadda markaad aad soo bixiso aad johar soo aadayso garoonka markaad geliso aad rabto inaad johar aad soo aado garoonka international airport ee aal cabdul cismaan sharciga oo terminalka uu qabo waxaa tahay markay iilimaan indimoonka shan saac oo kale marka diyaarada aad soo bixi ay diyaarada soo kacayso takeoffkeedu u yahay waa inaad laba saac oo kale inta garoonka aad ku jirtaa min saddex saacadood garoonka dhex taagnaanay waa mala waqti dheer oo ah saddex saacadood iskaba daaye hal saaci bar inaad xamarka soo baxdo juur ku iman kartaa hal saaci bar intaad garoonka xamar aad dhex joogto inaad baawurkaaga soo qaadato ee aad xamarka soo baxdo adoo baawurkaaga wata ayaad juur iman kartaa intaasna waqti wuxuu kaaga luma inaad garoonkii xamar international aadan cadda airport aad dhex taagnaatid welibada diyaaraddii johar soo adeleed markaas lagu yiraahdo markaad garoonka aad tagtay markay ku balabiso shan saaco subaxnimo laga yaabo adigoo saddex saac tegey haddana in lagu yiraahdo kowda duurnimo ama labada duurnimoay bixiyay oo gobol hebeley ka imaanay imel hebeley ku maqantahay saa darteed dhibkaas waxa waaya horta alla nabado anaka isbatnay waxaa looga baahan yahay sidii looga bixi lahay waayo meelan hal saac hadda aan ku iman karno hadda waqtiga xaadirka aan kula hadlaayo inaan gaarigayga inaan qaato aan hadda xamar intan u baqoolo ama aan aado aan tegi karago in lix saac iyadoo la gaarin un hadda aan tegi karo hadda haddaan iraahdo garoonkaasaan tegaya diyaaradan sugiya ee laleeyahay waxay imaanaysaa shanta galabnimo waa ujeeddaa dhibka meesha aad naga haysto marka waxaan leeyahay waxayna ku xiran tahay midnimada reer heer shabeelle shacabkeeda iyo dowlad goboleedkeedaba iyo dowladda dhexeba in arrintani xal loo helo si maanta meeshaasi wadadan ay u furanto waxaan wax weliba lagu qaban karaa si wadajir ah in gacmaha laisu qabsado hal meel looga soo wada jeedo wax kasta oo khilaaf aana meel laiska dhigo wax khilaaf uu faa'iido uu leeyahay ama horumar uu leeyahay ma jirto midnimo wax lagu waayena ma keenaayo wax la yidhaahda khilaaf iyo isahaysi haddii mid la yahay maanta nimankan meesha ku jira waa niman anakan waa afa nunuqood ah nugusinja nunuudo nala dhashay oo wax laska qaban karo waay wax loo qaban layahay waxa waaye maanta xafiis waa kula jooga wasaarad waa kula jooga hudhalka waa kula jooga waa adigay ka mid yihiin saa darteed haddii laakiin loo midoobo wax weyn ayaa la tari karaa oo laga qaban karaa waana laska qaban karaa wadaa sheegtaa meel kasta waa laga qaban karaa waa laga bixin karaa dhismooyinka waxyaabahay waxaa nabi yihiin
gawaaridii iyo shaqooyinkii la qaban lahay waxyaabahaas ka mid ah. Laakiin haddii mid la noqdo oo waxaasoo dhan loogu midoobo, waxaan leeyahay shacabka soo reer Hirshabeelle meel kastoo ay joogaan, arrintaasi taxadirkeeda ayaan ugu baaqayaa inay muujiyaan, ay midoobaan, ay garbaha isqabtaan, dadka horumarkooda diidan hal meel ugu soo wada jirtaan si horumarkooda u gaaraan dalka iyo deegaanka Hirshabeelle lagu horumariya. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan jecna kusoo gabagabeeyay barnaamijka diiradda Shabeelle xilligan oo kale ay ka daawataa TV-ga Shabeelle. Haddii uu barnaamijkan ku dhaafo, waxaa dib ugu daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida Facebook, YouTube-ka Shabeelle TV. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka diiradda Shabeelle.